ogsoontiin ba dalka waxa ka jira abaare baahsan siiba dhinaciisa bariga wafdiga uu hoggaaminayay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi habeen hore ay soo guray noqday halka toddoba habeen baan ku maqnayn xaalad adag oo abaareed ayaa ka jirta meelaha aanu tagnay culayska badan ee saaraa wuxuu ahaa culays dadku soo guuray oo dhibaato badan runtii ay ka muuqato xoolahooda iyo jirkooduba dhulka ay ka soo guureenna runtii waa dhul xoolihii joogay iyo dadkii joogayba ay culays badan uu ku dhacay xooluhu aad bay u dhinteen xanuunno waa ku jira biyo la'aan badan waa jirta meelo badan oo aan soo marnay haraad badan baa ka jira sida Duruqsi iyo degmooyinka hoos yimaada Bilcanle iyo Coodanle iyagoo culays dadkii ku soo guuray ayaa afka loo dhahaa oo ku badnaa dhimashadu xooluhu way ku badnayd aad bay ugu badnayd siiba kuwa soo guuray bay ku badnayd xanuunka isaga ah wax gargaar caafimaad ah oo ilaa hadda la geeyay oona ognahay ma jiraan toddobada habeen ee aanu halkaa joognay waxaanu dareenay runtii dhibaato aad u weyn in dadkani ay haysato waxaa nasiib darro ah oo runtii wax lala yaabo ah ilaa hadda gacantii looga baahnaa xukuumadda iyo guddigii abaaruhu midna ma gaarin dadka waxa weeye in yar oo wasiirka lacagta uu sido oo gaari yar saaran oo dawo yar ama roodi yar ama waxaan qiimo lahayn oo dadka lala dhexmarayo oo aanu la yaabnay runtii aad ula yaabnay ayay ku sheergareenay oo dadka ay u geynayeen waxay ahayd gurmadka noocan oo kale ah in ciidamada noocyadooda kala duwan la geeyo dadka la daadgureeyo biyo loo geeyo cunto loo geeyo lacag badan bay reeskareeyeen guddiga abaaruhu lacagtaas inay hore u gaadho inta aanay roobabku iman oo xoolaha inta kale ka layn waxay dadka in la badbaadiyo badbaadadaas way ka maqantay walaalayaal dalkeena dhibaato badan ba haysata dowladnimadeenna ugu qaalisaneed baa dhibaato ku jirta dhibaatada ay ku jirto waxaa lagu ciyaarayaa shuruucdii dalka lagu ciyaarayaa xisbiyadii baa lagu ciyaarayaa waxaa lagu ciyaarayaa wada shaqayntii iyo doorashooyinkii dimuqraadiyaddii habkii mataqaanaa wanaagsan ee xadaaradda ahaa ayaa xisbiga kulmiye uu u tafaxayta oo burburinaya dhaqamada uu ku dhaqmayo ee ah iminka nin xisbigaba laga saaray oo ka baxay ogyihiin iyagoo wasiirra ah inay howlgalaan oy ururiyaan oy ka howlgalaan oo isaguna wuxuu doono u sheegto axmed muumin saeed iyo gabadha hinde la yidhahda labadooda xisbiga waa laga eryay meeshu ma aha waan joogayaayo qasab maaha haddaad jeceshahay markii hore aad joogi lahayd labadooduba waa laga saaray halkay kalad haystaan waxa weeye waa halkii ucud burburisay weeye waa halkii burburisay kulmiyahay hore burburisay weeye dimuqraadiyaddii dalkan dowladnimadiisi waa lagu soo duulay waa la baabi'inaya waa maqlayseen turkigu muu barbarin wuxuu yidhi waxaanu wada hadalka soomaaliya iyo somalilan u wadnaa oon isku ognahay waa midnimada soomaaliya taasaa aanay dowladdu weli ka jawaabin oo ay raalli ka too wadaa waxyaalaha aanu ognahay ee faraha badan ee qarankan haysta ayay ka mid tahay dhibaato badan baa jirta qarankan mashkilad baa haysata wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay waayo dowladnimada waxa ugu weyn aynu haysano weeye burburin baa lagu wadaa hadday sidan ku socotana dalka dhibaato haleelaysa insha allahu ilaahay dhibaatada ha inaga badbaadiyo roobabku inta aanay dadka inta hadhay aanay ka layn insha allah roob baa da-ayo ilaahay idinku eegi maaye eh dadka waxoodii gaarsiiya waxa dhacday in yar bay qolada kulmiyo maalintii hore naga horreeyeen waxbay yara geeyeen wixii ay geeyeen dadkii way ka codeen oo waxay yidhahdeen gacmo khaldan bay ku dhaceen taasoo kale abaartii hore galbeedkana ku dhacday dadka in la xisbiyeeyo ma aha marka ay taagan tahay arrintu abaar taagan tahay insha allah waxaan rajaynayaa sidaa inay ka bedelaan anugu hadda xisbiga kulmiye abaarta kulmiya loo bixiyo horta oo dad badan bay isugu yimiyo waa abaar dad kala duwan isugu yimaadeen abaartan kulmiyana ilaahay naga dulqaado abaar kulmiye abaa jirta mid sharci baa jirta mid roob baa jirta ilaahay naga dulqaado insha allahu wabilahi towfiq